wanaagsan saaxiibayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo idinkaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Hirshabelle. Hadhowra baraalika noqdo waxaa si toos ah idin soo codsii doona anigu waa digri Cismaan Cabdi Zaki Soomaali iyo sidoo kale Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman. Qodobada ugu door karan ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo hakiya awoodaha wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taliska booliska Soomaaliyeed oo ku baxay dagaal 2 bilood ku dhex maray Muqdisho, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qaabilay wabdi ka socda qaramada midoobay, iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo xafiis ka xirig jiray magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena idin ku haynaa ee u diyaar garooba. mar kale isku soo noqod waana wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa awoodihii uu lahaa wasaaraha Soomaaliya hakiyay. Warbixin umurtaasi ku saabsan waxaynu soo jeedinayaa wariyaheena Cumar Goox. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa gabi ahaanba hakiyay awoodihii uu lahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasiirka koowaad ee dalka, waxaana war ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in gabi ahaanba awoodihii uu lahaa ee xilka qaadista iyo magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku sameyn lahaa golihiisa wasiirada ayaa lagu sheegay warkan Villa Soomaaliya ka soo baxay in gabi ahaan dood la hakiyay inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka dalka. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu fasaxan yahay si waditaanka arrimaha doorashooyinka oo uu madaxweyne Farmaajo sheegay in uu mar hore u xil saaray islamarkaana dalka inta uu ka baxayo arrimaha doorashooyinka uu howlihiisa kale caadiga uu sii wadan doono. Dhinaca kalena waxaa gebi ahaanba iyagana la faray hay-adaha dowladda inay sii wadaan u adeegidda bulshada maadaama ay yihiin hay-ado dowladeed iyaga awooddan la hakiyayna aysan shaqo ku lahayn, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli khilaaf uu ka dhexdhashay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ahayd kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalal ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana arrintaasi ay sababtay in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu shaqadii ka hakiyo, waxaana isla waqtigaas isagana shaqadii fasaxay madaxweyne Farmaajo oo sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka agaasimeyadii Fahad Yaasiin oo xilligan xilkii laga xayoobiyey uu isagu markaasi shaqadiisa sii wato. Ugu dambeynse waxaa dhacday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilkii ka qaado wasiirkii wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana uu magacaabay wasiir cusub oo markaasi uu magacaabay Cabdullaahi Nuur oo isana ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa isagana magacaabay agaasimaha kumeelgaarka ah ee wilay cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cumar Guux, warbaahinta City. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ku baxay dagaal 2 bilood ku dhex maray magaalada Muqdisho. Munaa Cabdiraxmaan Xuseen Muneesha oo warbaahinta City Muqdisho uga soo waranta ayaa ka warameysa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaale Cabdifitaax Aadan Xasan ayaa sheegay in dhinacyadii ku dagaalamay magaalada Muqdisho ay ahaayeen 2 maleeshiya beelood oo isku qabsaday dhul ku yaala agagaarka isgooyska Banaadir. Afhayeenka warbaahinta kula hadla goobta lagu dagaalamay ayaa sheegay in ciidamada booliska ay ku baxeen dagaalka halkaasi ku dhex maray labada dhinac, sidoo kalena dhulka lagu dagaalamay ee dacwadiisa taalo maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku daray in ciidamada booliska ay gacanta ku hayaan dhulkii lagu dagaalamay si loo sugo amniga dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed faahfaahin rasmi ah kama bixin khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay dagaalka, waxaana dib u bilowday isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa saaka aroortii isku horumar ku dhexmaray 2 maleeshiyo isku haystay dhul ku yaala isgooyska Banaadir. Xabadihii waxaa ku soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa goobtaas, waxayna hubiyeen xabadihii. Labadii maleeshiyo dhulka isku haysatay waxaa dhex galay ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la wareegay goobtii. Dhulkana sida aan warbixinta ku helayno waxaa xaaladiisa ku jira maxkamadda gobolka Banaadir oo ayada la wareegi doonta sharciyadda dhulkaas iyo sidii loo kala saari lahaa milkiyadda dhulkaba. Laakiin ilaa amar dambe hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed
si loo sugo ammaanka goobta uu ku yaal dhulkaas iyo dadweynaha ku ganacsanaya. Munac Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahin City, magaalada Muqdisho. Mahadsanid Munac Cabdiraxmaan Muliisha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku qaabilay wabdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master James Iswaan. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Iswaan. Sidoo kale ay qayb ka ahaayeen wakiilada midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo diblomaasiyiin kale. Kulanka madaxweynaha iyo saaxiibada beesha caalamka inta uu socday waxaa lagu hadlay arrimaha doorashooyinka amniga iyo sidoo kale dardargelinta doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa faahfaahiyay kulanka kadib waxyaabihii ay ka wada hadleen u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Iswaan. Noo yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay, Mr. James Iswaan, safiirka European Union, safiirka African Union iyo safiirka Norway iyo wafdi kaloo ballaaran oo la jiray. Runtii waxaan aad uga wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha hortaagan iyo sidii hore loogu socon lahaa loona fulin lahaa heshiisyadii lagu heshiiyey oo ay ku heshiiyeen madasha qaranka iyo habraacyadii lasoo diyaariyey sidii loo fulin lahaa. Ugu dambeynna waqtiga jadwalka uu ku qornaa oo guddiga FIT ay soo saareen ugu dambeeyey loo bilaabi lahaa, maadaama doorashadii Upper House aqalkii sare ay dhammaatay, gabagabo ay tahay isteediyada ay soo gabagabeeyeen inta kaloo yaroo harteyna waqtigooda lagu dhammayn doono, si loo bilaabo tii aqalkii hoose iyo qaabkii loogu diyaar garoobay ayaan aad uga wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay doorashada amnigeeda iyo security-ga doorashada sida uu noqonayo iyo sida loo diyaarinayo. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaala dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka Koonfur Galbeed oo tartamayaasha ah ay heli doonaan cadaalad iyo doorasho xor ah, ayna heli doonaan waqti ay ku kambeyn gareeyaan iyo ay bulshadoodii iyo constituency-goodii iyo deegaanadii laga soo dooranay ay kaga hadlaan. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay in waqtigii ugu dambeeyey jadwalka ahaa ee ay soo saareen guddiga FIT inuu ku dhaco waqtigii doorashada ay ku bilaabato, haddana ay sii bilaabatay qabanqaabadii. Waxaan kaloon soo kormeernay oon aragnay goobihii aan ugu talagalnay inay ka dhacdo doorashada oo ilaa iyo 3 goobooda iyo sidii loo diyaariyey iyo sida ay u diyaar garoobeen kulanka waxaa qayb ka ah guddiga SEED Southwest, sida ay ugu diyaar garoobeen iyo goobihii ay diyaariyeen iyo xafiisyadoodii iyo qalabyadii oo hadda u imaan doonto sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrimahaasaan ka wada hadalnay si aad iyo aad u fiican yaan iskaga fahanay arrinta amniga, sidaasoo kale iyo qaybaha ka qayb noqonaya ee sidii loo horumarin lahaa intaba waa isku fahanay. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay sidii uu u socon lahaa dadaaladii iyo waxa yarka ahaa oo meediyaha dowladda federaalka dhex maray madaxda, in aanan la joojinin dadaalkii iyo isku dayadii fiicnaa oo aan wadnay oo xal u helista ahaa si aanan dib loogu noqonin, iyadana aadan isugu fahanay waana wadaynaa dadaalka insha allahu tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka wada hadalnay arrimihii horey u socday oo humanitarian-kii iyo development-kii mashaariicdii socotay inay socdaan, waxyaalihii ay deeqihii iyo gurmadka caalamiga ahna uu sidiisa u socdo si guul oo qurux badan uu noogu dhammaaday,
aadi aadan ugu faraxsanahay mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa safiirada soo dhawaada ambassador James Iswain ayaa sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfurta galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ku amaanay kaalinta dhexdhexaadineed ee uu ka dhaxwado khilaafka madaxda ugu sarsareysa dalka si xasiloonida siyaasadda loo helo. aad aad umahadsan tahay Zeki. dib u dhac ku yimid doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cumar Guux ayaa ka waramaya. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hishabeelle ayaa ka hadlay dib u dhaca maanta ku yimid doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ka socotay gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hishabeelle. xogeeyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ayaa sheegay in maalmihii dambe guddigu ay qabteen howlo badan, maantana ay guddigooda u aqoonsadeen maalin nasiino. waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan ay dhammaystiri doonaan kuraasta ka dhiman aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. ee qanaacada badan lahayd ee madaxweyne Cali Guudlaabe sida markii horeba qof kasta oo danaynayay inuu xilka qabto xaqna u leh in la doorto waxna doorto salty listigu u soo geliyay ee aad og tihiin murashaxiintii ugu badneed abad ee maamul goboleedyada kale aan la mid ahayn ee gaaraysay 33 musharax inuu salty listigii koowaad ku soo baxaan si lamadna guddigii baarlamaanka u saaray doorashada sanatarada dowladda federaalka u matali lahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. waa ayagana aad arkaysaan sida quruxda badan ee hagar la'aanta ah ee ay u daadihinayeen doorashadaas ayaa maanta marka oo qamiis ah maadaama lagu soo jiray 3 maalmood oo shaqo adag ah oo howlahaasu la ammaanay lagu suurogeliyey ee ay ugu horreysay maalintii qodbi jeedinta iyo 2 maalmood ee kale ee maalintii ugu horreysayba aan u soo saarnay ee 3 kursi ugu horreysay iyo 5 oo aad maaragtay ogtihiin kursigii 4aad aanu soo saarnay ayaa maanta marka guddiga waxa uu gartay in la nasto. muxuu ahay haddii Ilaahay idmo maadaama 3 bari iyo 3 maalmood saddex habeenba si joogta loo shaqaynayay ayaa waxaanu ugu talagalnay marka maanta in la nasto. marka bulshada Soomaaliyeed insha Allah waxaanu rajaynaynaa ama aanu ku tala jirnaa 4 kursi oo noo hartay insha Allah inaanu soo gabagabeyno sida kubii horeba loo maamusay si ka qurux badanne insha Allah haddii Ilaahay idmo ayay maaragtay ku suurageli doonaan. 4 kursi oo ka mid ah kuraasta lagu dooranayo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhiman, waxaana horey loo doortay 4 ka mid ah 8 kursi oo dowladda federaalka Soomaaliya ku matali doona maamulka Hirshabeelle, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo aadan lagu soo gabagabeeyo magaalada Jowhar ee xarunta u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa lagu sameeyay dib u dayactir xoogan. dib u dayactirka ayaa waxaa iska kaashaday shirkad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi Uganda. warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman oo berberkayga fadhiisa. waxaa dhisme ballaaran lagu sameynayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, kuwaasi oo ay ka qayb qaadanayaan dhismaheeda shirkado ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalkaasi Uganda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi oo qaab iskaa wax u qabso ah ku qabanaya hawsha safaaradda. u qaybsanaha warfaafinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Fido Maxamuud Fido, ayaa sheegay in shaqada safaaradda ka socota ay tahay mid meel fiican marayso. waxaana uu sheegay in qaab muqaaladkii hore wax badan laga bedelay, dhinaca kalena tilmaamay in ay ka safaarad ahaan ka go'an tahay dhismaha ka socda gudaha safaaradda. waxaa safaaradda ka socda dayactir ballaaran oo isxilqaan ah oo noocis oo kale ah aan lagu sameynin 30 sano ee ugu dambeeyay. waxaan isxilqaankaasi ka qayb qaatay oo gacan ka geystay ilaa hadda 2 shirkadood iyo ashqaas muwaadiniin Soomaaliyeed ah, iyadoo ay jiraan ballanqaadyo ah inay ka qayb qaadan doonaan dayactirka shirkada Soomaaliya qaybaha dhiman. safaaradda ayaa dhammaan laga bedelay muuqaalkeedii hore oo burbur badan ka muuqday iyo dayac.
waxaana ka socda sidaad aragtaan shaqo ballaaran oo lagu dhisayo qaybaha kala duwan, halka dhismo cusub lagu soo darayo sida gidaarka safaaradda oo ku hareeraysan maadaama markii hore uu ahaa xayndaab silga. Safiir Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii loo dhisi lahaa safaarad qurux badan oo leh bilic soo jiidasho leh oo u qalanta qarankeena Soomaaliya. Dhismaha safaaradda ayaa ahaa toddobaatameeyadii xilligaasi, wixii ka dambeeyeyna laguma sameyn wax dhismo ah. Odayaasha iyo waxgaradka beesha degoodii ayaa dalbaday inuu cadaalad helo Professor ka soo jeeda beeshaasi oo lagu la'yahay dalka Kenya. Warbixintaasi waxaynu soo jeedinay wariyaheena Cumar Guux. Haddii ay dowladda gacanta Kenya ku hayso, haddii ay ku haynina, haddii dowladda Kenya in muddo ah ayaa la la'yahay meel uu dhigay cirib iyo jaan. Aqoonyahan Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ah shaqsi si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaanna Soomaaliya. Waxaad wax ku heedeen waa Cabdiwahaab iyo wax la mid ah. Waxaa linka rabaa arrintaas inaad u joogsataan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha degoodiye oo ah beelaha uu ka soo jeedo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa si kulan looga hadlay afduubka loo geystay Professorka. Odayaashan ayaa shirkooda jaraa'id inta ay ku gudu jireen waxa ay fariin adag u direen madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xildhibaanada gobollada waqooyi bari ee Kenya, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aanan la aqbali karin. Professor Cabdiwahaab ee ku nool magaalada Muqdisho, waxaan ka cabanay, waxaan soo jeedinaynaa cabasho ku saabsan xariga iyo maqnaanshaha oo raq iyo ruuxba leh oo aan lahaynin, raq iyo ruuxba aan lahaynin Professor Cabdiwahaab. Marka dowladda Kenya waxaa ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo in Professor Cabdiwahaab xoriyadiisu helo. Waxaan cabasho ka nahay dowladda Kenya Professor Cabdiwahaab oo nin aqoonyahan ah oo nin fikirkiisa cabbira ah oo nin Ilaahay iyo ummadiisnimaad wax ka qabanay jirin oo si sharci darro afduub looga haysto, arrintaas aan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa dowladda Kenya oo u dhalanay oo asaga u dhashay oo xornimadeedii laga soo qayb qaatay oo Cabdiwahaab aabihii iyo madaxweynaha aabihii dadka isla xirnaa jiray isla soo halgamaa yihiin, waxaan rabnaa in la tixgeliyo arrintaas. Waajibku dowladda dambi ka galana cadaalad u helo, haddii dambi ka galana sida mooryaanka in la afduubto ma aha. Waxa aan annaga maqalnay ama xildhibaanadii ka hadlay media ay sheegeen in boqolkiiba boqol tuhunka dowladda federaalka jamhuuriyadda Kenya inay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed gacanta ay ku hayaan. Waxaan codsanaynaa in xorriyadiisii bini'aadanimo, tii Kenyanimo, tii muwaadannimo, in Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed uu helo. Cumar Guux, warbaahinta City. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa xafiiska xarig jiray magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Warbixinta umuurtaasi Mune Cabdiraxmaan Xuseen Muneesha. Mar kale, isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee ku nool caalamka intiisa kale ayaa muhiim u ah dal walba. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka dhalinyarada ay ku badan tahay, isla markaana ay qaarkood shaqo la'aan ku wajahaya gudaha dalka. Haddana ma dareensana taasi si loo kordhiyo isdhexgalka mucaashaqiinta kubadda cagta ee Galmudug, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug laga xarig jiray xafiis loogu shaqeynaya dhalinyarada Galmudug ee xiiseysa kubadda cagta, waxaana xafiiska xariga ka jiray gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxaana isla goobta uu xariga xafiiska kaga jiray ku wareejiyey gaari loogu talagalay in loogu shaqeeyo xafiiskaasi. Xafiiska waxaa looga shaqeynayaa howlaha kubadda cagta ee Galmudug. Xafiis la'aantiisna ururku ma shaqeyn karo, marka xafiiskii loo qalabeeyey sidoo xasan sheegay xiriir kubadda cagta ayaa xafiiska xafiisyada dhan qalabeynaya oo rado dhan taas uu ka mid yahay kan Galmudugne. Waxaa kaloo jira in ururada kubadda cagta gaari la siinayay, marka waxaan ku wareejinaynaa xafiiskana u furaynaa, gaarigana ku wareejinaynaa. Waxaan isleenahay in horumarku sida kusii socdo annagana garab si doona insha Allah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhammaan macalimiinta iyo garsoorayaasha tababarka lagu siinayay Dhuusamareeb kula dardaarmay inay ilaaliyaan nidaamka u degsan kubadda cagta. Run ahaantii raggan macalimiinta ee refereeyada la baray aad badan ay isugeysa meel fiican, professional fiican ma ahane,
meel fiican inaad raadsataan ay ahayd. Kooxdii laga badiyay waxay leedahay refriigan ugu jiiftay maanta. Marka cadaalad badan linka suga, horumara linka suga, sidau xildhibaanka sheegay waa run. ciyaarta wanaageeda iyo sharafteeda waxaa haya refriiga. mas-uuliyad adagaa haysaan, haddaad mas-uuliyaddaas ka baxdaanna, macnaha galabtaas ciyaar fiican la fiirsanayaa, haddaydan ka bixinna waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. soo dhawaada, waad isoo dhaweynaa. kolley maanta unbaa isugu keen horeysa, ragga martidaa hay timid, laakiin gadaalaan ka wada sheekaysan doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Muna Cabdiraxmaan Cusub Warbaahin City. Mahadsanid Muna Cabdiraxmaan Munaysha. Hawlgabeenka ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa tababar loogu soo xiray gudaha magaalada Garoobeed. Warbixintani waxa ay noo soo jeedinaysaa wariyaheena Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman oo barbarkayga fadhiisa. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa si rasmi ah u soo xiray tababar ku saabsan habraacyada dastuurka iyo sida wax ka beddelka looga samayn karo. gudoomiyaha golaha wakiilada oo ugu horeyn ka hadlay xiritaanka tababarka ayaa xusay in golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ay uga mahadceliyaan hay-adda UNDP doorka ay ka qaadatay isbarbardhigga dastuurka dalka. dastuuradu sida ay u shaqeeyaan iyo khaasatan dastuurka qabyada ah weli ee dowladda federaalka Soomaaliya waa inaguna ka mid nahay doodaha xubnaha ka ahnaa wixii aan aragti iyo talooyin aan ku biirin karayna aan ku biirinay. waa soo dhaweynayaa talooyinkiina soo baxay ee ah barnaamijkaas taabigelintiisa iyo sidii dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya looga saari lahaa qabyada loo dhammaystiri lahaa inaan doorkeena muhiimka ka qaadano. waxaan se rajaynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya hadda jira in waqtigiisii dhammaaday oo aanay haysan waqti badan oo shaqadan ama barnaamijkan wax lagaga sii qaban karo lagu sii gabagabeeyo oo fursado badan oo jiray afartii sano runtii ay dayacmeen iyo muddada hadda sanadka ku dhow doorashooyinka iyo ay runtii caqabadahaasi iska jireen oo shan sano muddo hadda ku dhow uu baarlamaankani uu shaqaynayo fadhiyo. waxaan rajayn doonaa baarlamaanka cusub inaan isla jaan qaadi doono xilligaasoon u malaynaya inay tahay xilliga ugu habboon ee hawshaas qaran wax lagaga qaban doono ilaah idinkii. xilligeeda markay ku habboonaato waxaan ballan qaadaya inaan doorkeena muhiimka aan insha allah ka qaadano guddi farsamo iyo guddi khubaro iyo rool kasta oo Puntland ay qaadan karto aan leenahayna aynu buuxinayno qaadano. waxaan rajayn doonaa kolley in xilligeedii ku habboonaa u yimaado Soomaaliyana ay ka baxdo xilligan kala guurka ee madowga badan u hareereeyay doorashooyinka iyo hoggaankii dowladda federaalka Soomaaliya. muddada uu socday tababarkan ayaa looga hadlay hanaanka wax ka beddelka ee dastuurka dalka iyo sooyaalka taariikheed ee geeddi-socodka dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kala aragti duwanaanshaha arrimaha dastuurka. guud ahaan baad daawadayaal barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida oo aad kala socoteen warbaahinta City waa inaga intaa. barnaamijka intuu hawada ka baxay waxaa si wada jira idinkula socodsiinayay anigoo ah Sagal Siman iyo Zakariya Cusmaan Cabdisagi Soomaali. dhanka kamaradu waa Mahad Muuse Mahdi Mahad Arkay, farsamadu waa Guux. intaynu kaga kulmayno barnaamijkan kii saxiga, isma dhaafno.